xilligii aynu caafimaad ka qabnay intaynaan waran kahor markaad fiirisood qiimeyso intaynaan waran kahor saan ahayd oo hadda soo rartood maanta soo dejiso waad garan kartaa dadku sida laysu bedelay iyo meesha la marayo iyo halka la marayo haddii askarigu ama booliiska askariga booliiska ahay uu dhaqan xumo la yimaado dowladdu way dhaqan xun tahay dowladdu dadka caydaa dowladdu way naxariis daran tahay dowladdu wataa asaga dowladdii ahaa waxaan rabnaa booliiska in la geedi geliya rabnaa la kaxeeyo la gaarsiiyo heer ay dadku dowladda jeclaadaan wax kastoo madaxtooyada aan la fafadinaaraha agaheeda wanaag kastoon samayno nidaam kastoon samayno sharci qurux badan kastoo kale go'aan kastoo golo wasiir ka soo baxa wanaagsan wax kastoo la sameeyo yaa fulinaya wixii jiray in ay diidaan ayaa la rabaa wixii jiray annagu waddan soo burburay baan nahay oo very fragile oo dhibaato badan soo maray oo cudurro badan xambaarsan qufacaya aan si fiican u socon karin waxa aan ku sugannahay marka nooca aan ku sugannahay oo qufacaya xanuunka ah noocaas maaha noocii caafimaadka qabay inaan ku karso noocaas ma doonayn waxaan rabnaa meesha aan joogno iyo noocaan nahay qofka ku kalsoon ee soomaaliga ee raba dowladnimadu say hadda tahay inay ahaato qofkaasi ma doonayo in waddankan uu dhaqaaqo ma rabo waa in aad ka diyadiido noocaan hadda nahay qof kasta oo soomaaliya oo ku kalsoon noocaan hadda nahay inay tahay the best wallaahi meeshii u fiicnayd aan maraynaa qofkaas meel uma socdo waa fadhiid inuu meel gaarana ma rabo aragtina ma laha meel uu socdana ma laha maxaa jira adduunka markaad fiiriso ama innaga markaad dib u noqoto xilligii aynu caafimaad ka qabnay intaynaan waran kahor markaad fiirisood qiimeyso intaynaan waran kahor saan ahayd oo hadda soo rartood maanta soo dejiso waad garan kartaa dadku sida laysu bedelay iyo meesha la marayo iyo halka la maray marka micnaheedu ma aha in aynu wax kastoonu yabyabannay hadda inaan fiicannahay ma aha maynaan gaarin wixii fiicnaa kuma dhowin faanoola fari kama qodna waxaan u baahannahay taliye in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu bedesho ciidanka booliiska waxaan rabaa inaan aada u xuso waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan waa meesha ay iska cross cutting ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu maxaa jira bulshadu u adeegaa haddii marka askarigu uu laalush qaato haddii uu askarigu dadka caayo haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka haddii askarigu ama booliiska askariga booliiska ahay uu dhaqan xumo la yimaado dowladdu way dhaqan xun tahay dowladdu dadka caydaa dowladdu way naxariis daran tahay dowladdu wataa asagaa dowladdii ah tilmaanta dadku ardayga hooyada xanuunsan ta ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo ee yaanyada meesha la fadhida kan yacni qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah kadegada wax kala soo degayaan haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan asaga ayaa marti u yihiin haddii marka ay adeeggaas uu qabanayay qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u egtahay marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara annagu waxaan rabnaa marka booliiskeenu waa mahadsan yihiin waa fiican yihiin laakiin weli ma dhowa ma joogna meeshii la rabay waxaan taliyaha marka aan rabaa inaan u sheega taliye waxaan rabnaa booliiska in la geedi geliyaan rabnaa la kaxeeyo la gaarsiiyo heer ay dadku dowladda jeclaadaan wax kastoo madaxtooyada aan la fafadinaaraha agaheeda wanaag kastoon samayno nidaam kastoon samayno sharci qurux badan kastoo kale go'aan kastoo golo wasiir ka soo baxa wanaagsan
wax kasto la sameeyo yaa furinaya soo booliska maaha booliisku suu u fuliyaayey marka ay meesha ay haanta gunteeda ama meesha ay ka tolmayso waa meeshaas haddii booliisku uu si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo professional professionalism uu ku shaqeyso haddii habkaas uu fuliyana waxa magii iyo wixii lasoo sameeyey uu fiicnaanaya haddii uu si kale ka dhigana sida kale ay noqonaysa marka waxaan rabnaa ciidanka booliisku inay quality-gaas inay yeeshaan sidaas inay ahmiyad u leeyihiin inay ogaadaan dalka oo dhan meesha laga dhadhaminayo cuntadu inay bislaatay iyan kale meesha inay macaan tahay iyan kale meesha dowladnimada laga dhadhamiya ayaga waay marka waxaan rajaynayaa inay macaanaadaan waxaan ku soo gabagabaynayaa hay-adaha sida la sheegay oo guddoomiyemaha u sheegay waxaa baryahan dambe taryihii horena uu sheegay qudhiisa xusay waayahan dambe haddii waxuun guul a la gaaray oo dhinaca amniga waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo gobolka banaadir hay-adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee sheelasha inoo ilaaliya oo muhiim isaguna ka ah runtii arrimaha amniga kulli hay-adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aada u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda weliba wada shaqayn iyo isxogogaal waxaa runtii hooyo u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka banaadir oo dee la-aantii aan la shaqayn karin gobolka banaadir la-aantiisi lama shaqayn karo waa in gobolka banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan madaxda gobolku duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan wayna ka ahaayeen runtii marka wada shaqayntaas insha allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo jeneraal asad markuu imaadana insha allah haddii ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaananto ayaan rajaynayaa gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog la ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay-adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa laysula sii jaanqaado internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.